madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu tacsi u diray golayaasha guurtida iyo wakiilada waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Axmed Cabdi Kaahin casood oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo sidoo kalena noqday wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu si gaar ah uga tacsiiday geerida marxuunkan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo marxuunku ka tirsanaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waaye araga oo xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Soomaaliland kana mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ku lahaa dib u dhiskii iyo heshiisiintii shacabiga Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu alle uga baryay marxuumka inuu naxariistii Janna Farduuse ka waraabiyo golayaasha guurtida iyo wakiilada waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland uu ka baxayna uu eebba samir iyo imaan saadiqa ka siiyo إنا لله وإنا إليه راجعون.